gabadha hooyadeed baan ahay gabadha ha gabadha weyn gabadha tadawad maxay guri ka baxday 6 saac iyo 20 daqiiqo waana gabar la soo wacay ma aha gabar ayay la wacatay gaari xilliga ma wacan kartaa awood uma lahan ma fahantay waxaan aaminsanahay cidii hooyadeed qaadatay warartay qaadatay markay ka soo baaran dagtay waxa la waxay ku soo bin lahayd maadaama ay xariirayaan gabadha hooyadeed ay la xariireysay ay weeceysay in ayadan dib loogu soo noqdo markay gabadha la afduubay oo wixii laga sameysan karo laga sameystay in gabadhiina dib loogu soo noqday oo sidaasna ayagana haddana telefoonki ay gacanta ku hayeen gabadhii lagu soo maxaa loo dhahay oo la yiri meesha imaam markay erid imaatana gabadha saas lagu qaato isla gaariga hawarta qaatay hawarta qaatay kadib ay gabadhii yarida ay way imaadeen laakiin gabar yar taddaw saac umal inay gaari dalbato ay meel aado awood uma lahan ma fahantay muuqaalkan daban CCTV ga gabdhaha gaariga intay arkaan way soo laabayaan way baqayaan gabdhaha cabsa ku jirta gaari aad dalbatana kama baqaysid ee gaari lagu keenay marka dambe ugu dambeyn ninka wuxuu ugu qanciyay ninka aan wacay ee aan saaka u tagay guriga ku deeyay guriga gabdhaha hore ay joogeen ku deeyay ninka wuxuu ugu qanciyay wuxuu yiri gabdhaha gaariga marka hore way ka baqay way ka soo noqdeen waa loo yeere ayagoo la iska hubiya gaarigan ma muxuu yahay baa hor lagu jiitay gabadha af lagu riday walaa midayda mid yar waaba ma hadli kareen mid weynad xog lagu riday af gambi gaarig lagu riday oo macnaheedu waa la jiiday gabadha xog baa lagu galiyay gaaris waxa cad in aan hawararti af duban ay ku jirto iyo in hawararti already la soo dhameeyay oo kadib gabadhii xariirka ay wacayeen gabadha roon ay wacaysatay yar waaba yarta wax ma wici kartay ay maxay ahayto ii sheeg ayadii lagu soo doonay oo la yir maadaama hawarta ka baaran dagteen bal gabadha soo wactameysana ayadana ku daramay gabadhii hata wayna soo waceen habeenkii taleefanada anaga way naga dansanaa xilli dambe wactamayeen ilaa 10 saac gabadha yarta way soo wactamaysay taleefanada lagama qabanin oo anaga ilaahay nooma qadarin inaan qabanno oo waxay sheegi lahayd ama waalidi lahayd ama madax furasho ay dhihi lahayd ilaahay nooma qadarin inaan gabadhii aan koolka ka qabanno laakiin waan dhibanahay oo waxaan ahay dad masiibo ku dhacday dad waxa duban laga dilay waa gabadha yaryar oo innocentana laga dilay hooyadood dadka waa la gogoysan xun baa loo galay dad hadda dambi galo oo maanta aan ku hubno ama shaqaysto ama ganacsad ahaan maaha gabadha waa arday tan kale waa yar tahay marka dad dhiban waa nahay gabadha hadlays markay bixiso mid yar waa la heli karaa maanta macluumaadku fudud yahay ma fahantay gabadha yarta markay bixiso habartood raadinaa way hadlayeen gabdhaha waana la qaatay haddana CCTV wuu sheegayaa aanan dhibanaan u nahay oo gabdhahana sida loo galeed waxa bini'aadam fiirsan kara maahan gabadhan waa la isla qaato isku meel baa laga wada qaaday kuwa yar yarna xariirka gabadhaas unbay ku baxeen oo habartood ay raadinayeen ama hooyada ay raadinayeen dadka hadlaayo oo kaamira ku socdo sii baxayo ilaa xilligan inay waxna laga siin waayo maxaa la dhahaa warbixin ah aad bay nasiib darro noogu tahay wallahi aad laakiin haddana waa iska samraynaa ma fahanteen marka insha allah intaas wax ka badan ma hayo haddana waxna la qabto ma lagu jiro ku jiraan wali waqtigan uu socdaa anigana hadda Mombasa aan ka imaaday oo inta deegaan umalihi oo ma sii joogi marka waqtigan hadda wali waxa waaye wixii waxay ku jiraan ilaa darashada la keenay maantay waxa macnaha wax la qaban kara shala la qaban kara oo saaka la qaban kara ilaa hadda na loo qabanin wali macluumaadku wuu dhiman yahay la leeyahay anaga meesha iska gabranahay marka waxaan jeclaan lahaa in waxna loo qabto oo si islaanimo waxna lagu qabtana dad muslim baan nahay iyo dadka shaqadana macnaha wixii saaran in nalola hadlo oo wixii waajib idinka laftiin idin yaalo waaye ma fahantay dad hadda Soomaali dibka ugu nabad haystaa in kastoo anay ugu dhaco maanta aan dhihi karin maxaa la dhahaa maasha anaa xanuunka aan dareemay ila dareemay 180 aan dhihi karin haddana magaci waan wada nahay dad walaal baan nahay dad muslim baan nahay marka waxaan jeclaanayaa gabdhahaas iyo kuwa kale oo aniga oo kale akale iska warbixinaya ku eekel ma xanuunka meel kasta waa ka jira waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dibku soo gaaray si gooni ah gabdhihii muslimaadka ahaa ee sida waxshiga ah loo laayay ee aada looga xanuunsaday ilaahay tabaaraka watacaala hau naxariisto falkan yaa geystay innaga haddaan soomaali nahay markiiba waxaynu saarnay ummadaha dalka inala degan leanna falku suu u dhacay iyo fool xumadiisa ayaa ruux muslima aan ka suuroobi karin waa sidaynu u qaadannay markiiba tuhmooyin baa qaybsamay meelaha farta lagu fiiqay miidiyaha laga hadlay arrinkaasi waxay ahayd in la hubsado markay wax dhacaan ama war yimaado cid uun saamayn ku yeelan kara kaadsada hubsada musiibahalbaa la siisdaa wax ka qaalisan ma jiro
صحابة النبي الله تبارك وتعالى وحكور يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا شدك إلهي هذا كصفرتان وصعتتهين إسكه بيا وحد قادسان تلابد قادسان هبيا مركاهو سيمدو ومبدأ أساسي الدين تين كمدا إن دتك اللي إسكته مروا خلط الله وحده تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا مؤمنين تيو اجتنبوا كثيرا من الظن كفوا هذا إن بدنوا ملاها كمدا تهمدا كمدا إن بعض الظن إثم تهمدا قاركاد ودنبي وحي هدادا عدين أهين ميليها إيوالا يري أنتو قادة إن أدورك لبو داي أو تلابك قادة فالعلين كرالي واقلت ومر كان أنجا مجتمعات ككلتهم إن ذلك نقول النور إنجا صورة قال إنجا ما أهمية يا بل تلابوا إن كان قادني قاب كان أطلقني يورك هذا الصباحي أو يسجل لفتي سئل له بي أباهن لا مه أمني يورك كإيمانية إيا قاب كان أتصرفني مركات في رسائي وكافية كل ديري واي إن كستو إياد الله افتاد إن لحقي تشي الله بي أباهن تاه أذي مركز سورة قل كاتهي صومالي يو إنك سورة قل إنك تهي عصابات خربان با إنو قتشرا بل إن يرى خربان با إنو قتشرتا كو وحلايا إنو قتشرا كو وحكفصدا إنو قتشرا كو عن أخلاق لهم با إنو قتشرا كو الدروغو استيالا با إنو قتشرا كو قانجيس كودن ككتشرا لشقيستا إنو قتشرا marka inaynu markiiba tuhmada intaan isdhaafino umadaha kala saarnay saxmaaha inaan hubinno way waxan ku kaadinna inta warkiisa la helayo ama la waayayo inta inaan tilaabo qaadinno inaan ka falcelinno waa sidii diinteenu ino farayso waa ilmo mustaqbal lahayn mid ilmo yar bay ahayd ilmo yar bay ahayd gabadha yarta marka dadkan waa inay cadaalad helaan inaan cadaalad helaan rajaynayna dawladda dadkaas qaatulinta inay soo qabtaan rajaynayna waayo hadaan hadda la soo qabno kuwa kale sii sameynayaan dadka nooca dadka u jarjareen hore dadka u jarjari jireen haddaysa waxaan ay dadka hore u jarjari jireen maba sameyn lahayn hadii ma garatay haddii hadda aysan arintan koow ma aha hal gacan baa dadka baf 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 siisa gacantan jag qoorta jag madaxa jag intee laga qoraa maxo xoolo miqalaya waa wuxuu shweeyo waxaan wadanka in laga qabto weey dawladdu in qabato weey waa in meeshay joogan meel walba si wax camera ku xiran gaarigaana guriga imaaday wadada dhan camera ku xiran waa la arkaya waa la soo qaban kara waa la yaqaana dawladdu ha soo qabato cadaalad ha sameeyso dadkan xaqooda ha soo dhacayso hadii kala wada furanto dadka ku furan bay noqonayaan community-ga Soomaalida waa inuu hadlaa community-ga dawladdu waa inuu ku hadlaa hadaan laga hadin wax wax kuma baa dhacaya oo laga indhaha laga qarsado indhaha laga laabto waa in wax laga qabtaa wabillahi tawfiiq نقول إذا شعنا محمد بن سواي بسم الله الرحمن الرحيم أولا الله الرحمن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسول أولا الله يا مهدله بركة حقا أنت بهاش الصوت مد مركة الله بعض وحن لين هاي إنا لله وإنا إليه راجعون وهل قيس ماشى مشكل مصيبة أنا ماشى كده عادي وهل قيس وقبر إيه هبري هبري يرتاد وقبر دادي وهل فمل wa wax weeye wax tiiraan weeye een wax weeye murugo weeye wa wax laga xumaado weeye dad meesha wax ku bartay waaye dad wadanka ku dhashay waaye dad sifiisana waaye een maaragtay ila hadda wax loo soo qabtay ma hayno waxaan anaga sugeynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmiga sameeyay oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay ayagoo gabdha yar yar ah dumar ah adduunka ka lahaa maaragtay mustaqbal maanta soo gabagabeeyey oo soo afjaray noloshoodii oo ilaa hadda aan lahaynin oo maaragtay maanta wax laga xumaado aad u tiiraayo badan oo murugo badan in dadkaas la soo qabto ayaan rajaynaynaa dawladdu waa inay gacan ka geysataa community-gu waa inuu gacan ka geystaa yuusuf xaaji waa inuu ka hadlaa waa in uu aadan barre ducaale ka hadlaa dadkaas waa in la keena meel walba camera ku xiran gabdhahan waa gabdho habaryar iyo walaal isu ah sida ogtii magaalada nairobi dalka kenya berihan arrimo xun baa jiraan soomaali baa meelaha lagu dilaayo waxa jira lama aqaano laakiin in la is-ilaaliyaa aa muhiimadda afartan isde saacadood kadib waxa issoo tarayaa xogaha ka imaanaya qoyska ay musiibada ku dhacday lagu lahay magaalada nairobi labada gabdhood iyo hooyadood
محله به يساكن مقال جدا بيجي مركب أي جورك بحيين أي جورك راعية تاكسي كاميرا ضيع قبطي سد الشيء ومقال جدا بيجي سدوك الواحد اللي بهي قبلها ميت كميدة وريرك ويني دمك ورز لابتون يقبلها بريرت ميت كميدة وعملنا الشيء صور كذا وحجابن دتك سوشيال ميديا سومالي تشوفت وحياه وكر دوان أي سلاح مريانا وحياه وكر دوان يقريان واحد أقوم مهم سن وسومالي أنا قدورك أقوم مهم سن سدي لها إن قاتان أي تهي وحوي إن سومالي وطن كان كينيا وكينيا تو وطن شرح كتشلو إن وأنا وطن إن سومالي كل هذا هاي باور ووطن سومالي كل هذا همتي ووطن سومالي أود كل هذا هاي أرنت أسود الوضع بقول لها أما ما ترك سعدالة كلها إن غش قيوب مد أقوم مهم سن وسومالي كوسو تشيديان إن ده هذا وما ركتي ده إن ده مهلك وارت لغو إيوه مهما ما أنت أنا وحيبك كل دوان شيء إنه يا مهما ما أنت نفس الشيء إنه واحد يري واحد سمي وحقوه ونعكسه وين غير كسي عدالة هلان قبلها الصومالية دائرتها أقل من أدنك إن إنه هذا نسيت حق درجة اللي يقول لي إن صومالي واحد هذا براي أنت كم قنت يقول ولا الكل بكرته رمى نوع عنا قلادين صومالي كاشنين وأن ميل لغو سوى تشنسين وأن وقت بدن يدل بدن الجرينين ويسول على بعض دوان ضد بدن أقرب مهما وينكوين دوانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيدين سلام دمان سيدا أكتي مغالا نيروبي دالك كينيا بريهن الرمحون باجران سومالي باب ميالها اللي قد لها وحجر لما أقارنو لكن إلا إسئلالياء مهيمة ده كو قبلها سومالي ده أو ودن كلاك إمادين مثل ميال كلاك إمادين ومغالا نيروبي جوغان مي باللوقات ده أقانين مغالك كلاك غرينينين gaariga marka dalbatiin ama bolt ha ahado ama faras ha ahado wax ma haajirta gaariga marka dalbatiin la dhigi karo share maxaa waa qof ba whatsapp ko ugu diri karta information ka gaariga aad dalbatay ko darawalka gaariga wada magaciisa sibirkiisa iyo numberkiisa number 2 maxaa kale la ogaan kara gaariga company ga iska leh cidu u shaqeeyo sidii hadhow qofka u dirtay hadii lagu waayo ay ciidanka ay tracking ugu sameyn karaan qofkaas iyo gaariga loo ogaan kara laakiin baawraha iska dalbatiin moota iska dalbatiin mid labaad magaalka kala barta qabiil baa barateena magaalka hala kala barto hadaa sawti ka soo bixo isli u soo socoto wadada inaad barataa way meesha lagu marinaa waayo sawti ku soo socota arki nin dhon hom kor soo wareegsanaayo sabab ilaa adiga ma aqaantid magaalka hala kala barto hal is ilaaliyo markaad gaari dalbatid information ka qof walba whatsapp ka iskaaga dir mid kale gabdhaha halaga warhaayo is ilaaliya magaalada way halawda balaay ba ka socota xaleena qof walba de oo dhibaato wax ku soo socdiilay ka qabto